ماشي ما وحبال اللي بيحيي بيسوي وحبال اللي كلب بده الشهر تمرك الكوات بنت انا عاد فتهلم هذا الكلمة اللي حوينا هرت صفي عنه لقيس وحنا نكون هذا الدور نقول بك هو بني سو دو هذا برامج كلام اللي الجارسية او حقات بنو بقى يراها يا ادم هذا اللي كرم خالي هذا يقول قاعدة برامج كلام اللي الجارسية مرك هو روح لقيس لنا عود كلمة حوينا سومالان وحنون نسيبونا إنه نقرأ سحرة إنه ميمورندم اوف اندرستاندينج دولت فدرك اثيوبيا ساوتيين با قف وربا اما مدحوين كستاوي في الجرياه تنت تدكيس رئيس الوزراء اثيوبيا فدرك اثيوبيا وحا ونضع صدي الى انه وذكر له اندرستاندينج ان اي بطا كهران ميل اي دقان وعيدا كودو ما دام عيديه عيدا كي مريم سكهاب ميل اي دقان انا قا سومالي لانا وحينو ابن بطن اثيوبيا اي قرن كبوتي سريني ان لنوا قوصنا قرن نمدينا ومد بطن مغرب وحينو فرحضا ونغم هنو غياب رزل وزارها اثيوبيا با سيدانو كوهشيني اي كو قرن حلكن إن أنا أقول أن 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 أقول sidaa darteed waxaan doonayaa maadaama dowladda Soomaaliya taagta daran leh golaheedii wasiirada isugu yeedhay caawa isla barina ay ka soo hadli doonaan heshiiska madaxweynaha Soomaaliland iyo Abiy Ahmed kuwana maanta inay shir isugu yeedhaan oo ay ka hadlaan madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland isaga oo acting ah imika in isaguna isugu yeedhaan shirka golaha wasiirada shirad caadi ahayn looga hadlo arrinta go'aanka looga soo saaro waayo qadiida Soomaaliland waa mid ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale taawen isla garanay 20 kilometir oo bad ah oo la siiyay Itoobiyaana aynu madax bannaani ku bedelaynayna wadne waxay dhiyeelisaa mid jirtay oo ganacsigeed inay Itoobiya halka u soo wareegto dadka ka dejisato waa muddo ka tirsan heshiisku waa ka noqon kartaa marka ayaan wax weyn la idin ka dhigin Itoobiyaana waxa weeyaan tan iyo intii Soomaaliland jirtay ba gacan saar dhowey nalalahayd waa wadan aynu saaxiibad dhow nahay dhaacyo badan waxa laga eego wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh kulantaha baan u xiisa badan waxa maanta iga raali ahaada duray baa yarahaya maalmahan maan soo gelin aad dhan horta marka koowaad baa idin salaamayaa maanta qodobo kooban baan doonayaa inaan ka hadlo marka hore laakiin barnaamijka social gram ee Elder Garcia waxaan doonayaa inaan dul istaago heshiiska madaxweyne Muuse Biixi iyo Abi Ahmed ee dowladda Itoobiya iyo Soomaaliland kaasi oo ku dhaxmaray caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya heshiiskan oo maxay ahayd ee Soomaaliland boqolkiiba 80 ay dan ugu jirto heshiiskan waxa lagu tilmaami karaa inuu yahay guul siyaasadeed oo Soomaaliland soo hoyatay sidaan wada ognahay Soomaaliland muddo 7 sano ah waxa ahayd isolated ama siyaasad ahaan dad meel ku xidhan bay ahaayeen meel bayna ku xidhnayeen siyaasad ahaan sidaa darteed albaabkii diblomaasiyadda laga gelayay xarunta midowga Afrika waa Addis Ababa ayaa inoo furmay inta badan wadamada caalamka marka aynu sameyno political engagement ama aynu adduunyada kala hadalno danaheena iyo siyaasadda masayrka umadeena iyo madaxbannaanida marka aynu kala hadalno shuruudo la inagu xirayay baa jiray had iyo jeer oo ah ay kow ka ahayd in la inagu yidhaahdo anagu wadanka koowaad noqon mayno qadiyadiinu waa qadiyad gaar ah marka wadanka koowaad ee idin qoonsanay noqon mayna in wadan walba inagu lahaa sidaas darteed arrintan waxa ayba fur u noqonaysa inay noqoto tusbax furmay oo wadamo kale ay soo galaan hadii Itoobiya qoonsato Soomaaliland heshiiskan memorandum of understanding ka waxa weeye waa heshiis hordhaca macnaheedu heshiis sharci ma aha waa heshiis in la galo lagu heshiiyay waa heshiis la geli doono oo weli sharci aan noqon sharci ma aha ilaa hadda dadka caadi fadhiisan ee baraha bulshada ka qaylinaya waan arkay ilaa hadda xogaa xaalad guriga yarahay sidaa darteed waxaan soo galay horta inaan qodobo kooban ka hadlo idinna sheego
heshiiska memorandum of understanding muxuu yahay memorandum of understanding waxa weeye heshiis hordhac weeye heshiiskan sharci ma noqonayo ilaa uu maro baarlamaan iyo fulin sidaa darteed dadka waxaan leeyahay horta balestajiya isaaq waxaa looga dawgalay caadifad caadifad inay wax walba kaga jawaabaan kacaan soo ethoobiya wax dhul la siiyey ma jirto ethoobiya dowladda ethoobiya wax baynu kala bedelanay haddii aynu wax siinay xitaa kaba soo qaad waxba la siiyey baa tiri dhul baa la siinaya bad baa la siinaya baa tiri badda aynu siinay wax ka weyn baynu ku bedelano calanka soomaaliland inuu dunida iyo qaramada midoobe ka istaago aynu caalamka ka mid noqono baynu ku bedelanaynaa taasina arrin fudud maaha muddo 30 sano abaynu meel ku xidhannahay hadda muuqaalkaygii ugu dambeeyey haddii aad dib u daawato waxaan idiin sheegay inay soo socdaan arrimo waaweyn oo wasiirka arrimaha dibadda soomaaliland ciise kayd uu ka shaqaynayo uu ku hawlan yahay dhowaana la aqoonsan doono soomaaliland baan idinku sheegay waxbaana ka sii oga arrintan maanta markaa soomaaliland aqoonsigeeda hadda qarku inoo saaran yahay innaka iyo dadnimadeena inagu xidhan tahay golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada soomaaliland bay ku xidhan yihiin golayaasha fulinta soomaaliland bay ku xidhan yihiin madaxweynuhu keligii go-aan ma gaari karo laakiin waxaa albaabka inooga soo gashay fursad siyaasadeed oo aynu dalkeenna uu ku noqon karo waddan madax bannaan oo adduunyada ka tirsan uu ku noqon karo sidaa darteed ilmaada reyaal waxaan idinka codsanayaa golaha baarlamaankana waxba ku badan dhiman caadifadda ku badan tahay oo ay ka mid yihiin axmed khaliif yarka la yidhaahdo iyo rag kale oo badan oo caadifad hadla oon maskax hadlin golaha wakiilada iyo cid kastoo arrintan ka hadli doonta iyo culimada iyo cid kasta oo arrintan ka hadli doonta oo indha gaaban ku eegi doonta waxaan u sheegayaa indha dheer wax ku eega soomaaliland waxay bixisay ma jirto dowladaha caalamku intaraska way kala bedeshaan imanka jabuuti waynu ognahay inta dal ee saldhig kule ee dekad ay ka kareeyeen faransiiska ka mid a oo ay dekadooda ka kareeyeen ethoobiyadana ka mid a oo imanka 60% xaggeenna usoo wareegtay oynu cashuurta ka qaadi doono ethoobiya inaga waxaynu siinay meel baarkin baynu siinay ay maraakiibtu istaagaan oo ay dhisi doonto iyadu waxayna ka adeega doontaa dekada berbera 60% waa fursad dhaqaale waa fursad siyaasadeed oo dalkaagi lagu aqoonsan karo marka anigu waxaan ka digayaa baarlamaanka soomaaliland inay arrintan si degan uga fikiraan heshiiskanna muddo bila ayuu ku dhaqangeli karaa oo soomaaliland hadda waxaa laga sugayaa fulinta inay soo dhammaystirto sidaa darteed soomaaliland waxaa hor yaalla maanta kala doorasho mustaqbalkeedii iyo inay god madow ku dhacdo oy sideedii halkeedii bannaankii taagnaa isolated ahaato marka niman yahow intaanay culimada iyo niman indheergarad aan ahayn ka hadlayaan arrintan waxay u baahan tahay diblomaasiyiinta iyo sharciyaqaanada arbitrationka adduunyada wax ka yaqaanaa international lawga yaqaanaa inay ka hadlaan waayo waxa weyaan dowladda ethoobiya waa dowlad qaanuuniya waa dowlad sharciya sharciyada caalamiguna ay qabtaan weeye haddiiba ay heshiis gelisana sharciyada caalamiga ay ku gelisaa wax soomaaliland mugdi iyo meel madow ku gelisa kula gelisaa ma jirto adduunyadoo dhan baana badaha karaysa innagu waxbaynu ka karaynana ethoobiya waxma siinana horta taas ogaada yaan been laydiin sheegin oo cadowga soomaaliland anu been idiin sheegin cadowga soomaaliland ha dhegaysanina madaxweynihiina dhegaysta madaxweynihiin waa dal nin dalkan usoo halgamayay muddo dheer dalkan muddo dheer buu soo halgamayo naftiisa usoo horay markaaba ninka soomaaliya u diiday ee dowladdii siyaad barre ka kiciyey ayaad odhan doontaan ethoobiyu aayar wax siinaya oo dhulka iyo dekad ku wareejinaya waa maya taasi waa been weyn madaxweyne muuse biixi waxaan qabaa inuu yahay nin kudhac leh ayna ka muuqato kudhaca 30 sano inuu bannaan ku xidhnay in maanta in aqoonsigii uu gacanta ku hayo war aqoonsigaa maanta indha caadifadeed ha ku eegina waxaad ku eegtaan indha indheergaradnimo ku eega waaqica taagan ee soomaaliland xaaladda ay ku jirto kii ay uga gudbi lahayd ku eega soomaaliland waxay u baahan tahay halkan inay kasii socoto weligeen baynaynu meel ku jirno uma baahnin caawa golaha wasiirada soomaaliya si deg dega baa laysugu yeedhay addis ababana waa laga dabaaldegaya waxaa looga dabaaldegaya heshiiska halkaa maxaa idinka muuqda inuu aya cadow idinku yahay halkaa idinka muuqata idinkaa garan kara cidda cadow idinku ah inaad garataan ma doonaya ethoobiya iyo axmaar un yaa lagu odhan lagaa dhaadhicinin
war ahmaarka adigu maxaad interesa madax banaanadeedii muddo 7 sano aan ka dhariyay oo kulaha muddo 7 sano aan kulaha war dadkaygu masayrkooga inay ka tashadaan bay go'aansadeen inay wada noqdaan bay go'aansadeen 7 sano kula daba socday waadi diiday sabaha albaabada kale adduunyada kale aan ka geli karo ayaan furanayaa ilmaade riyaalow Soomaaliya daayru kala nabad gallo miyeyna intaas ahayn waxa aad idinka dhageysanayaan ma jirtaan hadda shirka shaan iyo haddaad ka hadashaan toona qabiyadda Soomaaliland iyo madax banaanideeda waxa ka mas'uul ninka Muusebix la yiraahdo maalin hore aan idin sheegay in arrimo waaweyn oo Soomaaliland lagu aqoonsan doono ay soo socdaan muqaalkii ka gooriyo ku laaban kartaa arrintana wax ka sii ogaa marka dadka reer Soomaaliland waxa leeyahay wani oo caadifada iska daaya maanta fursad dahabi ah ay soo dooratay fursad ay ka faa'iideysan muqaalkana meel dheer si gaarsiiya oo si sheer gareeya